الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قدوميها أهل الدقة مقالة إمامك وقاسك بقرك يقرادك يدمان مضحة دقنك هل كان فرسا شرفت له انت كلا لما نقف والب منسبك يا مقامك وليها ايضا سلام يا كل جنة وحمد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحن أمهد علينا يا باشا شرفت له ما أنت كلا كان قيمها بدن سودوين تا نص ما يسي wax kale on hadda ku amaana waxa ila fiicnaaday inay intay ayagu sheegeen in anaa soo celiyo on idahno mahad waxa ale mawlahay mudnaanna beesha mundilo adiga aad baan runtii uga mahad celinayaa beeshaan sharafta leh qaybaha hay'ada kala duwan oo dhan oo ay ugu horeeyo imaamku madaxda kale ee dhaqanka ee sharafta leh ganacsatada gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee beeshan kamida culimada siyaasiinta iyo dhammaan qaybaha saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha ee halkan fadhiya sidoo kale waxaan runtii bogaadin u soo jeedinayaa oo u mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay ee Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ah xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada ee ka soo qayb galay iyagana waan u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego horeyna waa loo sheegay soo dhaweyntaan waxaan u qaadanayaa Soomaali jacayl, waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl, waxaan u qaadanayaa horumar jacayl, waxaan u qaadanayaa amni jacayl, waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl. Intaba way tahay cinwaankeedu waa beel laakiin wa dawladda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummada Soomaaliyeed oo dhan. Marka la waan idin mahadcelinaya waxaan rabaa inaan dhowr fariimood oo kooban meeshan ka diro. Qodobka koowaad, walaalayaal, maanta dalkeena waxaa horyaala arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaanu address gareyno. Arrinta koowaad ee ina hortaagan maanta ee aan rabo inaan laba kelimo ka dhaho waa arrinta abaaraha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeena waxaa la sheegay oo hay'adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen hal milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah hal milyan oo qof. Waad garan kartaan hal milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacyaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeena maanta barakacyaal ku ah oon biyo haysan oon baad haysan duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. Shalay waxaan xilwareejin u sameynayay wasaaradda waxbarashada, ay noo sheegeen 3 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan.
مركا وحد قرن كرتها سدح مليون وبنان كتشوجا أو إنا وحبرتانا يا هاي وحي نقن دونان دوان هذا سويدي هل مليون أو إلهي سبحانه وتعالى كسكو أن عدو مقنجرين أو باهي يأون لا الحنة بل هذا سويدي دات كاس وحين وجب باهيهن والهرت مرك الكوبات إن أن أدعينه هدان صومالي النهينا أن إلهي الله بنو أن إلهي أطوبت كأنه سوء إلهي الرب إنوسي فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا هدي أن توبت كأنه إلهي وحينو شيغيا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض مركا إلهي وحيلو شيغيا هدان توبت كأنه إن أبارتاسي أي هريسو أو روب إماناي أو لدرقيو لبرواقوبي سيدا درتيد وحو ماعتك ووح توبة ونكحرا مركا عن توبت كأنه ضد مسلمين أنهاي تاوانو باهنه أيجا إن دكاس أدعيننا وأربعهنا وحاكلون أربعهنا هل كان ما أنت وحاج وبيل وين شرفت لقي مدلود بعض دكان سوية الصومالية إن أي إنتن أدد على السميان وحي موجنا يسا كرامة ضودي شرفت هذا إيو ديق سنما ضود أي موجنا يسا دكان الصومالية بيسنبل كيهن dadka soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaan waxa kamida deeqsinimo mar hadaynu deeqsiina halka milyan 10 milyan ka dhowr iyo 10 milyan baa la inuu qiyaasa kolba qof baa wuxuu sheegaba waa hore tiro sax ah inoo u dambeysay halka milyan waan qoodin karnaaye uma baahna inay gacmo dad kale u horsadaan aan u gurman oo waxa aan haysana wax ka sii او ددك مسلمين تا الهي ويطعمون الطعام على حبه ولهي او ددك مسلمين تا خولها بخيانه ان خولها بخينا ولا ليال دقنكنا سومااليغانا وي كميتahay اي وناكسن marka ka aan xojino deeqsinimada oo aan dadkeena wax u tarno hal kaamilyan alla ka sako inaga inay sugayaan farinta asigaara waxaan ugu diraya ganacsatada Soomaaliyeed culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ayagu ah dadka khayrka dadka ku hoggaamiya si sax ah diinta ugu baraya ugu sheega inay masaajida iyo jumcooyinka inay dadka baraarujiyaan oo ay ku baraarujiyaan dadka in la caawiyo ayaan ka codsanaya waxaan si gaar ah ayagana ugu codsanaya oo meel aysan ayagu dhaqaaqin ba hadda ka hor dadka Soomaaliyeed ayna guulo badan ka gaarin gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intaba inay gurmadaan oo si dhab ah dadkaas aan isugu deynay inaa wax u qabano waxa kale oo halkan fariin uga diraya qurba joogta Soomaaliyeed meel kasto ay joogan wax badan ba ay badbaadiyeen wax badan ba ay runtii soo dadaaleen aan ka codsanaynaa inay ogaadaan maantana dadkeenu hal milyan oo kamidii inay duruufta ku nool yihiin sida darteed inay dadaalaan hadiis baajir nabi kaleey salaatu salaam laga wariyay oo u leeyahay mar rumaynin ilaahay qof asagoo dharagsan waagu u bariyay qofka jaarkiisa ana ee ku dhawna u baahan yahay asagoo og waliba asagoo og adigoo og inay kan dariskaaga yihiin u baahi la ilxun yahay oo san xal la seexan inaad adigu iska dharagtaa diinteenu ma ogola marka waxaan u baahanahay dhaqankeenu ma ogola oo Soomaali hadaan nahay dhaqankeenu ma yeelayo waxaan u baahanahay marka arinta walaalayaal inaad wax ka qabano inta abaarahan uga gudbaya qodobka labaad ee rabo inaan ka hadlo waxa weeye oo dhibaatooyinka ugu weyn ee ina waajahsan kamida waa amniga qof kasto Soomaaliya hadii la weydiiyo la ila maxaa ku daran dibaatada ugu weyn ee ku haysta maxay tahay amniga u dhig amniga haysta
هرينا والله شيء وحالي رجع وشي وأمني وأنا بتجليه قفكو واحد كستوها يستو سك كستو إنه لي هاي هدوس المرن بتجليه هاي سنين نلاش عمر دانته نلاش خرار بكون لي هاي سيدا درتات وحنو باهنا هاي أمني جا إنا وحسك ويدينه أرنت أمني جا مركع على جهاد الله مجالا دن عاصمة الصومالية وي ummada Soomaaliyeed ayada indhow ah ayay fiirsadaan ayada aasaas u ah Soomaalinimadu iyo dareenka Soomaalinimada halkan yaala ka dibna halkan uu ka faafaa oo gobolada ka aada magaalada aan ku soo noolaan jirnay waan soo joognay dadkii aan ka soo wada shaqeynay oo dhan oo gabdhii aad halkan joogay ay ka ka yihiin muddo dheer wadankan soo halgamay way joogan odayaashi way joogan intii kale ka shaqeyn jirteena way joogan maanta halkan way ku dhanyihiin mar walba waxaan dhigi jiray amniga ayaa daran waxaan u baahanahay siyaabihi loo xallin jiray waan aragnay siyaabahaas ma dadkan ku qancin misafar samaxuma kala ina haysay وحي للربي وحبها الله قبطي وحبها الله قبطي طبعا لكن ماشي للربي أمني ومجارسيسنا وحان ربعين أن كبل لونه إن أن قنع نهرت قفكها دوسا قنعين قوان مجاره أنا وحان قبعا إن مركب كوبات أي تهي لبعطة إن هاي ستا ما لها ولي إن أن قنعين أو أه أن آمن سنة هاي أيضو أمن الآل جرته أيا حدنا نلولك لجري كرتا haddaban aan min sanahay amni la'aan jirtaan dawlad dhisan karnaa oo sida haddanahay amni la'aantu tahay ayaan dawlad dhisan karnaa waxaan aaminsanahay inaan wax inaga qaldan yihiin dawladda markay inagu afkeenu way isku amaane hoos markay inuu sulh hadallo dawladdu waxay ka shaqeysaa intan oo dhan oo hadda halkan fadhiisa hadaan dhaho xaqee degantiin jidka wadnaha wixii xagaa ka ah in yar baa laga yaabo inay gacanta taagto waana ogtihiin jidka wadnaha xagaa wixii ka ah inay guriyo raqiis ka yihiin waa ogtihiin inay khudaarta u dhow yihiin waa ogtihiin inay nolosha xaqii markasta oo loo sii socdo labada shabeel markasta oo nolosha iyo khudaarta loo sii dhawaaday yahay laakiin waxaan moodaynaa badii ku soo ururnay oo kaluunka ino soo haray oo wixii kala dhan waxa weey walaysa soo ku baareeyay wal dhig jiray wal soo ku kulligeen waan soo ku baareen dhinacan baa leeno soo waday marka ummadan khalqi dhan dawlad waxay dawlad ku noqon ma kalmo karama iyo wixii xagan ka soo ah iyo kolba xaafado inaas hadda airportki baa la dhex galay waxaan ka cabsanaaya in airportkan hoteel ka dhex dhisan maalinta iyo guriyo barigii baan ka soo qaxnay xaggaan sii soconaa sidaas marka masaxba waxay la tahay sidaas saxma amniga marka magaaladina waa amni ogow dagaalada waa weyn kama socdaan ciidamo meel fadhiyo jira ma jiraan waa amni marka waxaan u baahanahay amniga noocaas ah saan u xalin lahayn aan u baahanahay waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada muqdisho amnigeedu bal meelaha kale aan sugnimaadne intay askari qori wato u baahan tahay waxa ka badan intay gabar u baahan tahay sidee u aytaas gabadha guriga joogta waxaan uga baahanahay askarigu de qori buu wataa waxaaba laga yaabaa haduu maanta dhan magaalada dhex socdo inuusan cadaw ba arag laakiin cadawgu gurigu ku jiraa guriga ma galayo guriga gabad baa la joogtay ninkan waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadawga guriyahooda ka saaraan nabad lama helayo wax kasta hadaan sameyno aan hadeertan ciidamo u dirno oo xajaar aan dhahno dir booliska magaalada dhinaca kale uga dhexbax ciyaal weera meelaha uu ku caydhaysan kara laakiin cadawga xaqiiqiga
ما أركي عدو حقيقة قريه كجرا وحان ربا إن عدو قريه لغا سوصار أو رمت عن سوشيقنو دادك الصوماليات وي أغيهين عدو قريه إنو كجرا وي أغيهين مركة قريه لغا سوصار هداد قريه واكو كجرا أدهدو قريه وكجرا أدهدو ولغا سوصار دولد ويكا سوصار سا لكن دي غريغا حرمت بوليه ادو شرف لا دحدغن ادو كو دحجيفا ادون با اوغ اسكريغا ماركا باهيدا انو قبنا وحان اوغا باهي بدنهي غبر سومالييد او قيماله او ايماله او ودن ربتا او دل جعل او دحدا ادو وي هلكن كو جيرا ماركا وا ان تاس هورتا ان كشقينو وحان رو باهنهي عدو إن لو لو مدوبة ما هانة عن عدنا كل يدو حوكي قبنين باشرة سيادرت يدوين أن أمدونا علماء دوين يهدلان ويبلشد الله هدلان قناع ستو دوين يديار قروبان وعدو وين لسك قبتلو ديار قروب قبلها الصومالية ده شرفت لي وإن أي ديار قروبان ويدقال ديار قروبان دل كسي لو حرين لها ay diyaar garoobaan dhalinyaradu waa inay diyaar garoodo askariga Soomaaliga ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageero inuu haysto bulshadiisa ka haysto waa in lala daba alaalaasa waa in biyo laga daba wada waa in bur iyo buskud loo sameeyo oo laga daba wado laakiin hadii uu uu keligiis noqdo oo idhabanta warabu ka faqatila inna hauna qaa'idun sheekadu haday tahay dan tu soo marmaro oo wixii ku soo dhaca iska soo noqon asagana kadibna fadhiida waa rabteedii dawladdanina halkan bay 4 sano kaga dhamaan ta kalena way kaga dhamaan ta kalena way kaga dhamaan saanu ma ku jireyna sanad kastana waxa dhahayna dadkeeni gurmad bay u baahan yihiin beerihi baan falan laanahay cadaw baa haysta kuma jiri kara sidan waxaan u baahanahay nabadgelyada walaalayaal inaan si dhab ah uga qayb qaadano haasena ka bilaabanaysa marka inaga isu hayna ilaan amni laan waxba lama qaban karo miitaalkaas in fara badan aan sheegay balcad meeqay jirtaa 28 km meelahaas jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay waana la dhaafin la yahay amni dirtiis baa loo dhaafin la yahay dawladdi naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay walla usbuunisi waa dhacay walla usbuunisa hadertan waxay qaar ka u saarin yahay dhahan warjoohar ma gaarsiin karnay caasimada ay ku soo celin joohrna walla gaarsiin laa feerka halkan marti qaaday kaliisa ku filan halkan iyo joohar waxa tan askar u baahnaayeen marka waxay daliil u tahay hormar lama sameyn karo amni la'aan cid sameyn karta ma marka si dalka jidad loogu dhiso oo buudooyinka loogu dhiso oo kaab kaabayaasha dhaqaalaha loogu dhiso oo waxbarashadii wax loo qabto oo isbitaalo loo dhiso oo aan wax u qabsano caalamka ula sibano qeyrkan aan ula tartano waxaan u baahanahay nabadgelyada inaan sugnaan u baahanahay marka inta aan sheegay waa ila fahmaysaan laakiin ummadaha mararka qaar kood sida loo yar nasaxa waxa dhici karta inaan si u nasaxanahay marka tawbay ka bilaabata marka qofku Ilaahay u toobad keenay ayuu dib maskaxdu iyo aqligu ugu soo noqdaa marka aqligeena aan saxno suurtagal ma aha horeyna waan u sheegay jawhar inaan diyaarad u raacno deedna diyaarad ma ahaane baabuur baa inaan raaci karin wax suurtagal ma aha marka aqligu hayno soo noqdo aynu amniga ka shaqeyno walaalayaal waxaan aad iyo aad runtii ugu bagaadinayaa cid kasta oo saraakiisha iyo ciidanka qaybahooda kala duwan oo runtii habeen iyo maalin istaaga oo ka shaqeeya waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka reer Muqdisho oo runtii arintii iyo daahiradii ciyaal weera loo bixiyay runtii si dabar jaraya oo si daba yaraanayso waxaan rajaynayaa in laga sii shaqeeyo
oo ciidamada amniga la shaqeeyo oo daahiradaas dibka badan ee gangsterrada ah la soo gabagabeeyo oo deedna hoos loo sii dhaco tii ayada ahayd inuu isla garan iyo wariirigii dhexdeena ugu jiray kaas in laga saaro guriga oo laga gubo oo foox lagaga shido oo aan isdhaafinno shayaadiinta ayaanu baahanahay. Innagoo midaysan ayaynu waxaas qabsan karnaa. Ma rabo inaan runtii idinku soo dheereeye arrinta abaaraha iyo arrinta amniga ayaan runtii ku daynayaa. Waxa kale waxaan rabaa in hal aan isugu sheegno, waana isu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. In fara badan oo bulshadan sharafta leh ka mid ah oo ay tahay inaan mar walba isla joogno duruufaha diiday, laakiin waan jeclaan lahaa inaan mar walba isla joogno. Waxaase isla joogi doontaan xukuumadda Ilaahay idinkiis, aan ugu hoggaaminayo shalay la wada wareegeen intooda badan, wixii ka dambeeyaana way shaqaynayaan. Dadka wasiirada ka ah maynka amaynta ugu badan waa dadaa taqaanaan oo waddankan ka soo shaqeeyey oo garanaya oo aan rajaynaya wax badan inay ka qabtaan. Mas-uuliyadda idinkaa noo sheegay laga soo bilaabay Dr. Maxamed oo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyay ilaa walaalaheennii xataa heestii halkan ay inooga tirinayeen iyo gabayadii iyo sugaantii kulligeed waxayna dareensiinaysay mas-uuliyaddan xambaarsanahay intay leegtahay. Sidaasaan u ognahay, sidaasaan Ilaahaydan uga cabsanaynaa Ilaahay idinkiis tabarteenna oo kooban darteed. Hadday waxyaabaha qaarkood naga leexleexdaanna waa noogu cududaaraysaan, laakiin annagu meesha ugu dambaysa ayaan gaarsiinaynaa. Intaa waxaan ku soo darayaa kuna gabagabaynayaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad. Aan dulqaadanno. Meesha ugu soo horreysa xildhibaano badanna way joogaan. Markii la rabo in wax la saxo, isbeddel buu u baahan yahay waxaas. Isbeddel waxa la dhahaa yimaada. Isbeddelku waxa weeye, haddii wiilkaagu uu corruption sameynayay oo position uu sheegay uu si xun isticmaalayay, waxay u baahan tahay dowladdu inay bedeshooy ka qaado meesha. Xildhibaanku hadduu soo garab istaago oo odayga soo garab istaago oo maamadu soo garab istaagto, dee waxay noqonaysaa isbeddel lama samayn karo. Waxaan rabaa isbeddelku uu qaraar yahay. Dowladdana waxay rabtaa isbeddel tuu kuma dhexoolaan doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabnaa isbeddel bay rabtaa. Waxaan rabnaa isbeddelkuna uu qaraar yahay. Waxaan rabnaa isbeddelka in lagu taageero rabnaa, oo dowladda lagu taageero Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa garsoorka in isbeddel lagu sameeyo, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo, maamulka isbeddel lagu sameeyo. Ma aha dadka, hadduu sistamka xun yahay sistamka in la toosiyo, haddii qofka uu yahay qofka wax alleynayana qof ka fiican oo walaalkiisa oo ahalkiisa la keenaya. Saa darteed waa inuusan helin qofka wax khaldaya ama amniga ha ku dheelo ama dhaqaalaha ha ku dheelo ama dhaqanka ha ku dheelo. Qofka dowladdu ay u aragto inuusan qofkan meeshan ku habboonayn waa la bedelayaa. Marka la bedelo yaan la soo raacin, yaan loo hiilinin, yaan la garab istaagin. Dhaqanka Soomaaliga waa yahan dambe kharibnay kaasaa ka mid ah oo dowladda jileeceedu uu keenay. Marka waxaan rajaynayaa dowladnimada saasay inoogu adkaanaysa, sidaasay ku wanaagsanaanaysa. Intaasna waxaan rabaa fariin hordhaca inaad idin soo diro oo waxyaabaha soo socota si aad u ogaataan oo la qabsataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.